runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo maxaa la yidhaahdaa in aad ku guulaysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assembly-ga. Runtii aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waan ku hambalyeynayaa. Waa guul noo soo hoyatay, runtii waa magac, runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad. Waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guulaysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, runtii soo noqotay magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay. Adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahadcelinayaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna meel ay joogto waa kaaga mahadcelinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo qaramada midow uu ka muuqdo. Waxaad kulleybadi faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply garaynay in aan Security Council-ka 2023-2024 aan u tartami doono oo aad fayl garaysay. Nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad culus iyo campaign iyo dadaal badan, laakiin inaan dee aan fikirno inaan maxaan ku nahda qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah. Inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay, hambal yaan ku leeyahay. Aad iyo aad yaan runtii kaaga mahadcelinahay dadaalkaaga, Abukar. Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay ama General Assembly-ga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqo waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay kambeynkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeennii iyo iska warqabkeennii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaa sheegta waa markii afaraad, markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor. Insha allah waan guulaysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceeduna waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad gelisteen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay madaxweyne, waa mahadsantahay wasiir. Noo soo duceeya, ilaahay inuu nala garab galo. Hawsha waa hawl culus weeye, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono hawsha shaqada garteed insha allah. Waay Abukar, ambassador. Waa mahadsantahay. Waay, salaam. Excellent, waa mahadsantahay. Salaam, good luck.